Sicir bararku waa mid ka mid ah awoodaha naafeeya bulshada. Dhowaan ayay ahayd markii ay ku dhawaaqeen Guddida Tayeynta Shilinka Somalilan go'aano lagula dagaallamayo sicir bararka kuwaasi oo si rasmi ah u khuseeya shirkadaha bixiya lacagaha elektarooniga ah, balse laascanood qayb kama ahayn isla markaasina ma qaban go'aanadaasi. Professor Maxamed Cabdiqaadir Daawud Istansa, barasare oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Nugaal, ayaan wax ka weydiiyey saameynta uu ku yeelan karo sicir bararku bulshada ku dhaqan gobolka Sool. laakiin dhabtii waxaan dareemi karaynaa maadaama deegaanka aan ku noolnahay isbeddelka iyo sicir bararka ka jira waxaanu ognahay inay muddo aanu isticmaalaynay adeegga zaadka oo muxuu ah bulshadu lacagtii isku weydaarsanaysay marka lacagtii markay kugu jirto mobilkii dollar baad isticmaalaysaa maanta oo dhan dollarkaad isticmaalaysana adigoon ogeyn mar walba dee waxbaa raacayo oo waxbaa kaa raacayo marka xagga dhaqaalaha bini'aadanku iyo noloshiisii waxay ku keenaysaa saameyn badan. waxaa kaloo jira hadda isbeddel baa dhacay waxaad ogtahay in maalin dhow muxuu ahaa xukuumadda Soomaaliland ay soo saartay in la joojiyo zaadkii oo xagga laga joojiyay hadda inagu lagama joojinin oo laascanood marka aan joogno waan isticmaalaynaa laakiin haddana saameynta ay nagu yeelatay isbeddelka way fara badnayd oo waxaad ogeed khalkhal baa dhacay xagga shirkadda ah dadkii marka way wareysan inay la qabsadaan lacagtii cusbeed qaar hadda waxa lagu lahaa mid baan weydiinay waxaan ku lahaa haddii aan safran xagga Hargeysa aado maxay noqon doontaa seen isticmaali doona marka waxaan markaad ka baxdo jawigan laascanood isbedelaya waxaad ku qasbanaan doontaa in lacagtii shilin Somaliland ka isticmaasho marka dabcan waxa la dhihi karaa maadaama inagu aan isticmaalayna hawo elektaroonik ah saameyn badan bay sicir barar ku yeelan kartaa. sicir bararkan waxa keeni karaya lacagtii iyo qorshihii waxa jira wax la yiraahdo financial planning ama qorsheynta dhaqaalaha marka dhaqaalaha marka la qorsheynayo dawladda ayay mas'uuliyad ka saaran tahay inay dejiso ay jaangoyso bangiga dhexe maxaa la jiray inuu mas'uul ka noqdo inuu isku dheelitiro in la ogaado waxa dalka ka baxay iyo waxa imaanayo waxa kale oo keeni karta anagu waxaan dhoofinaa aad u yari wada ogtahay dhaqaalaha waxa saldhig u ah inuu jiro wax aad dhoofinayso lacagta adag aad ku soo bedelan karayso inuu jiro laakiin haddana ha ahaato waxaa jira shirkadihii gooniba loo kala shaqeynayaa waxbaaska soo ama xiriirka noqdo waxa soo dhan saameyn bay yeelan kartaa. Soomaaliya oo dhan hadda markaad eegto Muqdisho hadaad tagto hadaad Kismaayo tagto waxa la isticmaalaya hawadaas lacagta la wada isticmaalaya marka lacag inagu ayna lahayn oo dollar aynu isticmaalaynaa waxayna keeni karaysaa arinta ayada sicir barar badan bay keeni karaysaa marka waxa loo baahan yahay sicir bararka looga baxa in qorshe uu jiro lagu maareyn karayo qorshahane wasaaradda muxuu ahaa maaliyadda ayaa qorshaha iskale bangiga dhexe inay arinta jaangooyaan inay maxalli jiray ay la socdaan dalka in la isku dheelitiro because waxa jirta muxuu ahaa qaacido iqtisaad oo tiraahdo ama dhaqaalaha when the supply is high marka supply uu badan yahay the demand is low demand ka hoos buu dhacayaa baahida hoos buu dhacaysaa when the demand is high the supply is low marka inagu wixii aanu dhoofineynay iyo wixii aanu soo dhoofsaneynay isuma dheelitirno oo Xamse Raadiye telefishinka caalamka Universal laascanood.